xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah kalfadhiyadoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay xarunta sida ku meel gaarka ah ay ugu shiraan ee filla Hargeysa Muqdisho ayaa waxaa garwadeenka ahaa guddoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdillaahi Cumar Abshiru waxaana soo xaadiray fadhiga 104 mudane asayeshee kulankan ayaa intiisa badan looga doodayay hindi sharciyeedka xakamaynta kiimikada beeraha Soomaaliyeed kaas oo maraya akhrinta labaad ee hindi sharciyeedkaasi ugu horeynse waxaa faahfaahin kooban ka bixiyay guddoomiyaha guddiga beeraha iyo horumarinta reer miyiga xildhibaan Mukhtar Maxamed waxaana uu faahfaahin kooban ka bixiyay hindi sharciyeedka akhrinta labaad ee maraya xakamaynta kiimikada beeraha Soomaaliya hindi sharciyeedkan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markii ay ahayd Janaayo 2024 kadib markii ay xildhibaanada golaha shacabka mariyeen akhrinta koowaad si guddiguna ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad mudane guddoomiye mudanayaal guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu hoggaaminayo wasiirkeeda si ay su'aalo ugu weydiiyaan hindi sharciyeedka ay soo gudbiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray diyaarintiisa intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindi sharciyeedka waxaana su'aalo kooban ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda beeraha maxamed cabdi xayir maareeye oo fadhiga golaha fadhiyay islamarkaana dhageysanayay weydiimaha iyo dooda xildhibaanada ugu dambeenna ka falceliyey laakiin beerihii haddii aysan casri ahayn qalab casriya iyo kiimika casriya aysan wax soo saarkoodii uusan badnayn waxaa lagu jiraya shiidka iyo gaajada iyo dhibaatadan way sii soconaysaa wuxuu khatar ku leeyahay qalabka ugu badan ee nabaadiidka ay ku sameeyaan qaraaxyada ay ku sameeyaan waxaa isticmaala oo u soo dagaa beerley dadka beeraha runtii haddii dekada maanta aan haysano waa xamar haddii laga mamnuuca dekadihii kale ee dalka ayuu ka soo degayaa marka waa in dowladda federaalka ay awood u leedahay ay inay ku mamnuuci karto dekadaha kale inaydna ka soo digin oo meel muxuu ahaa hal meel oo lagu ogyahay iyo hal hay-ad oo kontaroosha ay jiraan ama kiimikaalka in laga taxadiro aan wasiirku kula talinayaa uu mataqaanaa kiimikaalka la keenaya kiimikaal kuwaalati leh oo dalka iyo carada waddankaba aan waxba u dhimi karin in lagu sameeyo ayaan tala ahaan soo jeedinayaa waa in sidee xeero lagu xagtaa ilkan ay ku nabadgalaan waxaad ogtihiin qalabkan waa qalab maaragtay kiimikan waa kiimika aad halis u ah waxay u baahan tahay marka sidii hubkiin loo xakameeyo oo maaragtay aada looga fakero marka waxaan fiiriyey ujeedooyinka sharcigan ujeedooyinka sharcigan kuma jirtaba in laga ilaaliyo inay gacan qaldan ku dhacdo soo jeedinta dadka haddow yaa horta yaa mudan inuu soo dejiyo importka yaa mudan inuu soo dejiyo aniga waxaan aaminsanahay shaqsi ahaanteyda iyadoon taa hoos u sii qaybin doono xilligan lagu jiro maanta maanta xilligan lagu jiro dhowr waxyaabood inaan isla qaadano oo ah waa importka marka la soo dejiyo xagee laga soo dejinayaa horta yaa soo dejin xagee laga soo dejin ma dalka oo dhan baa laga soo wada dejin mid walba shati haysata ma dad khaasa jira wuxuuna waa maanta waa maadooyinka adduunka lagu dilay laguna baabina laguna qarxina waxaan artay dhibaato aan adduunku ka geysanayo waxaan u baahan tahay inay si wanaagsan loo maamulo haddana loo maamulin waxay noqonaysaa disaster beeraha gubaysaa hata dadka maaragtay buufinaya ayaa loo baahan yahay inay maaragtay loo suubiyo wacyigelin shacabka Soomaaliyeed ama dadka laga yimina aan beerleyd in loo qabto wacyigelin civil education loo qabto oo at least loo sheego macnaha the good side iyo bad side haddii loo bay istiray baalka inuu beer dilayo oo hataa macna caafimaad ahaan uu dadka maaragtay dhibaayo dee sharcigan sidaa la sheegay wuxuu xakameynayaa inay kiimikada ama bacrintu ay xadgudub samayso xadgudub amni ay samayso ama xadgudub caafimaad ay samayso ama wax soo saarkii
هو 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 إن مركي وعير هذا استعمال يان وحياله دتك أما جريها لهم طلبة أي استعمال يان بيريه دتك مركي حنوك كبتين قفدنا وبير لها بيرتي سعيا بابي وحي وأركنت سوق حق هذا أيه هذا دروا وحيالي جريها لهم بوفنا يي كريان لهم بوفنا عيانا لهم بوفنا يي أيه بيرتي كبوفنا مركي وحن دون إن إنا شرعيًا قلنا وسيرنا وعجينه نسوي سرنا وبلغ قاضي شرعي توجين تدي بلا فيني لكن سي أن خطرها سكو إيمان يعد لقلا حساب تبو لا سمعين دونه سي بريلي دي بوه شو بعرين كوبا مركي ولا ده وحكة صافودة إسكاه ده حلقة يعني إن خواريش شو أي كونتينر من إسكاه سودين كان يعني ذكر دي حجم بدر ونباتك جي سكرة وأنا عيد تبص عنين ويمان كر لكن تهدى ولقى بدري. مركا عادي عاد بيمهيب قط هاي برلي دي وقط هاي وحصو صار كي وقط هاي إن لا سمي يو بعريتا يو بيت سايريس كاما دتك واحد عيني عن كدليا إن لا فصل. مركا تاس كسرنا دي اللي بعندو قبل حق عمي عافيمات كي حق عمي جود يا حق برلي دي إن لا برو حي استعمال يا روح خطر عافيمات دتك أوكيني. قرشة في عمال أوكرانيا قلنا وسيفنا وسيف عمال مقشر عبد القادر محمد CBA مقالة مقدشو.